السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلان شوان اكسان صاحبي الميل البعض يوكتان يولي بسيك صاد نولا سعوتان كسو دوادة برنامج كوبان وانوغا هاد دونو حالة ده على قاد هاگا جنتا اي ودمادة تركيغا اي مصر او مدد طبان سنة كلو على قاد كودو او غونا بحام برامج كان اوغا هاد دونا سبب تاكنتي حيليغان ان على قاد كو ودمادني او هاگاگو وقضبك كوبادن كهاد دونو قضبك اللباد وحان كهاد دونا خلاف كودو وحاو سالك كوهايي إيو حاباهي ودامادان إسكو هايين إيادانا وان كهد لينا هادي ورابي راليك النغضو فا إيدو ينكا أول لبادان لنا عولي يهينا وان كهد لدونا إيادانا إنتا أينو كوكو دي جرو هادي ورابي راليك النغضو لمانتين وحايدين كوكو تسانينا إنا جانال كا سبسكرايب سارتان بيج كا فيسبوك آد نولي قرأيسان سونا دواتان واندكو ماتسنتي ويحا راكتيانا خوش نوغو ريبتان برامجيادان او آن سوگلی نهال کناد لسی و دکتان اصحاب تکلیتو ادبانی دین که عدسانی نوا محسنتین سوڑ و دم مرکلک دولده ها مصر ایو ترکیگا مدب بدن ایو خلافو دحی قبان سنه کرده واد ادو مدب سیدید سنه ایه احی خلاف کا و دمدن وحو مرکی و حریسی ستا و ساوگا بلاو دی کدیب افگن بگی محمد مرسی لبادا کن ایه صدح یو طبان کی ای عبد الفتاح السيسي او افغانبي صوبت وحي اهيد مدحيناها ودن كتركي رجب طيب اردوغان وان ان اخوان المسلمين اها سيداس درتيد محمد مرسي اخوان المسلمين ايو اها حدبر رالي كما اي سنهين دولد تركي وقتغاس ان كستو او ددك اسلام كا اي قد يد اسلام نمضا ايو وليبا حنانكي كدعي ودن كاسي انتبا aynan u boogin markii dambe afganbiga halkaas ka dhacay oo la islaha gool weyn bay masar gaartay oo waxay ka baxayaan xukunkii militaryga hadana waxay ahayd mid dawladda turkiga ay si gooni ah arintaasii uga xumaatay waxyaabahaasi markii ay yimaadeen oo siisi uu la wareegay dawladda masar iyo dawladda turkiga iskuma aysan fiicnayn waxyaabaha ay isku hayeen hadaba kelima aysan ahayn halkaas ee qodobadan ayaa ahaa kuwa ugu muhiimsan oo ay isku hayeen qodobka koobaad waxa uu ahaa arinta waddanka Liibiya oo dawladda Masar ay u aragtay maadaama iyadu xuduud ay la leedahay waddamo carbeed oo Islaamana ay isla yihiin in ayna cidna ka mudnayn faragelin lagu sameeyo iyo xaaladda Liibiya nooc ay noqonayso hadba ay ka tarinteeda iyo in ayagu saameyn weyn arintaas iyada ku yeeshaan waa qodobka koobaad qodobka labaad ay isku haysteen wuxuu ahaa raacitaanka wadamada Turkiga ay iska soo horjeedaan oo Masar ay la safatay Griiga iyo wadamada kale ee Turkiga ku dhacsana arintan dawladda Turkigu aad bay ugu xumayd oo mid ka mid ah caqabadaha ka dhex taagna wadamadan ayay xitaa wadamada Khaliijka inkastoo si gaar ah uga hadli doono kuwa Islaamka oo xeebaha ka dhexay waxaa kale to iyadana meesha ku jirta qodobka saddexaad ahaa badda Mediterranean-ka xuduudeyntii ay Griiga iyo Masar sameysteen oo dawladda Turkigu maadaama ay tahay dawlad meel ciriiri ah oo wadamo badan oo cadaawad u haya ay ku hareereysan yihiin ay ku jirto iyadana ay labadoodu badda iska xadeysteen dawladda Turkigu na ay u aragto inay muhiimad weyn ku leedahay baddaas iyada waa badda Mediterranean-ka waxaa kale to oo kamid ahaa waxyaabaha ismaandhaafku uu ka jiray oo wadamadan iyagii ay isku hayeen arrimo kale oo la xiriiray saameyntooda wadamada dunida Islaamka marka halka marka aan joogno oo waxyaabihii la isku hayay ay halkaas ahayd waxaa jirta dawladda Turkiga iyo Masar ka hor muddadaas iyada aha xalaqad wanaagsan ayay lahayd xalaqadkoodu ma uusan ahayn kaliya mid siyaasadeed sababtuna waxay tahay waxaa ku dhaxnool wadanka Masar dad shacaba oo Turki ah waasalahan wadanka Turkiga ka soo jeed wadanka Turkiga sidaas la mid ah dad Masari ayaa degan shacab ayaa ka dhaxeeyay calaqaadka shacabka ka dhaxeeyay ma aha mid hadda bilowday waa mid bilowday muddo aad u badan oo xilligii dawladda ama boqortooyada Uthmaniyiinta ee Qustantiniya ay jirtay saddex boqol oo sano ayay Masar boqortooyada Uthmaniyiinta ay hoos tagaysay calaqaadka Turkiga iyo Masar marka wuxuu ahaa mid muddadaas oo bilowday oo ay saaxiibo sidaa u ahaayeen oo ay muddo badan dadna ka dhaxeeyay xukunkaasina ka dhaxeeyay xitaa Liibiya waqtigaas iyada aha kamid bay ah dhulka ay Uthmaniyiintu maamulayeen waana waxyaabaha keenay hadda in Turkigu oo Liibiya saameyn ku yeesho Masarra ay u doonaysay in
wadamadan iyaga ah ama aan idhaahdo wadanka Liibiya ayaduna dadka kale uga xigsanaysay inkastoo jaarnimada iyo halka ay ku yaalaan ay muhiimad gooni ah lahayd waxaas oo dhan marka ay yimaadeen 2020kii calaqaad horle ayaa u bilowday wadamadan calaqaadkaasi oo ay doonayeen in ay xiriirkoodii dib ugu cusboonaysiiyaan wasiirka arrimaha dibadda wadanka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda labadan dal iyo hay'adaha sirdoonku ay wada xaajoodiyeen iyo wada hadalay yeesheen isagoo sheegay in socdaal ay maalmaha soo socda ku tagi doonaan wadanka Masar arrinta calaqaadka labadaasi wadan oo soo noqotay dad badan isweydiinayaan waxa xilligan sababtoo ah ee keenay in arrintan maadaama uu kasoo hadalay wuxuu salka ku hayay calaqaadkii hore uga dhaxayn jiray inuu kasoo hadalay bal haddana maxaa keenay in calaqaadku u dib u wanaagsanaado ayaan doonayaa inaan iyadana wax yar idinka iftiimiyo qodobka koowaad ee arrintan keenay waxa weeye dowladda Masar sidii hore tamaa xageebayna sidii hore ka ahayn dhowr meeloodba waa midda koowaad xukuumadda cusub ee waddanka Mareykanka ee Joe Biden hoggaaminayo waxay la timid waddan ka beddelan waddadii hore Masar lagu la dhaqmi jiray oo ah ee qoraal ay shalay soo saareen oo warbaahintu ay tabinaysay oo ahaa in ay ka jirto waddanka Masar tacadiyo bini'aadamnimo arrintaas oo aad moodo in diktatoorinimo aan marnaba lagu ogolaan doonin sida uu sheegay ama ay ka soo baxday dawladda Mareykanka Sisi isbeddel ayay ku keentay waana in uu helo dad wax u tari karo calaqaad la leh qodobka ugu muhiimsan baa wuxuu yahay marka Masar waxaa la socotaan inay ahayd waddankii koobaad ee carbeed ee xiriir toos ah la sameystay Israa'il iyo Tel Aviv iyaga oo muddo ku naaloonay oo xitaa gunooyin dawladaha khaliijku ay ku siin jireen oo Sacuudiga Imaaraadka iyo dawladaha kale toba ay ku siin jireen maanta Masar looma baahno sababtoo ah Imaaraad xiriir toos ah la yeelatay Sacuudi way isku xun yihiin Bahrain waa ka la socoteen kuwa kale tan waxay doonayaan inay calaqaad la yeeshaan maadaama marka Tel Aviv ay dawladaha carbeed ee khaliijku ay xiriir toos ah la yeesheen doorkii Masar ee ahaa anaga idinka soo horeynay anaga idin kala dabqaadayna ee kala garqaadista iyo kala dabqaadida bariga dhexe wadamada ku yaala iyo Israa'il ahayd uu soo gabagabow halkaas waa cusub ayaa ku bariyay Masar oo ay ku qasban tahay in ay la timaado siyaasad cusub oo wadamada dunida ay kula falgasho waana midda hadda keentay arrintan iyada aha ee Turkiga ay calaqaadka ula sameysanayaan waxa kale oo iyadana meesha ka baxday lacago waxaa jiray dhaqaale ah oo dawladaha khaliijku Sacuudiga iyo Imaaraadka ay siin jireen Masar sababta lagu siin jiray siyaabo kala duwan bay dadku uga hadlaan laakiin arrintaasi ka mid bay ahayd calaqaadka ay hore Tel Aviv ula lahaayeen iyo waxaaba kale to intaba waa la sheegaa taas marka maadaama oo dhaqaalihii ay wadamadaasi siin jireen danihii ay ku oosan jireen inta badan maadaama ay dhinac uga leexdeen iyadana caqabad cusub oo soo wajahday bay noqotay waa in ay il dhaqaale iyo wadan weyn oo ay ku tiirsanaato sida Turkiga oo kale ta ah waa in ay heshaa Masar taasi waxay noqotay marka iyadana mid kale oo arrimahan iyaga sahlay arrinta marka muhiimadda ee faa'iidada labadan wadan ugu jirta wadanka Turkiga wadamadan khaliijka maadaama inuu xiriirkood isku fiicnaayeen oo iyaguna ayna saaxiib lahayn wadanka Turkiga maadaama Masar xul la aha waxaa laga yaabaa Turkigu inuu calaqaad hor leh wadamada khaliijka ku yeeshay faa'iido arrintaas uu noqoto waxaa kale oo iman doonta arrimaha bariga dhexe mar walba ay ku carqaladeyn jirtay Masar in ay timaado in Masar iyo Turkiga maadaama isku soo dhawaadeen oo Turkigu calaqaadkiisu xoogaysto waxaa kale oo iman doonta nimankii ikhwaan muslimiinka ahaa dhulka lala simay ee wadamada khaliijka oo dhan argagixisada looga arkay ee loo aqoonsaday argagixisada ee waxaad ogeydeen Masar iyo meelo kale oo ka dhacay in ay dib u soo noolaadaan oo raggan siyaasiinta ee waaweyn ee saameynta ku leh ikhwaan muslimiin ee wadanka Turkiga oo cararay wada hadalla in la bilaabo oo rajo cusub oo ikhwaan muslimiin dhig cusub lagu shubay ay iyadana wadamadan ka abuurmaan
أو حابها إيادنا لقاهد الليو صورت قل إناي نقطانا لآمن سنيهاي أو لقاور سوغاهايو وحابها صدر مركا عاد فيرسو ودن كتوركيغا مدوين كودن بيه قولة كالدوان أو إسحيكي أيو غارهي ميد كميدة قوليه وغاري أيي تانا كميتاهاي أو آه إن أو مصر أو مدى إسلائي الحمايان اسكونا لبقابين أو إسكاسو أفجاري علاقات كودة أو زيادة وحي نقونا إسا تركيغا أو سامينكو يشاو دمادة باريغا دحا علاقات كودة أو زيادة وحي نقونا إسا إخوان المسلمين أو ديغ عصب لغوشوباي أو صور لبك عليسا علاقات كودة أو صور لابتا أرنتي دماعا قريغا إي بادة ملترينيان كي يمعدنتي هالكاسي اللي اسكوها يستي أو إيادانا ودن كتركيغا رجوين أو صور نولاتو وحاكرتو ماشان كاسو إفباحايا إن دولد تركيغو arintii badda mediterranean-keeda badda mediterranean-ka saamigeedii oo dawladda masar ay ahayd dawladdii diidanayd sida saamax shukri wasiirka arrimaha dibadda waddanka masar marba kala duwan ku celcelinayay in aanan turki kala hadlaynin arintaas iyaduna way soo noqotay intaa marka aan fiirino kali turki marka gool uma ahaa masar lafteeda gool bay u tahay haddana khiyaano kale ka wadin oo turki aanan khiyaameynin oo arintani daacad ka tahay waxay noqonayaan laba wadan oo islaama oo awood badan bariga dhexe ku leh oo saameyn hor leh la soo baxa waxayna awood u kordhinaysaa guud ahaan wadamada islaamka gaar ahaan wadamada carbeed ee Israa'il muddooyinka u dambeeyay iska baabacsanaysa waxay ku soo aadaysaa arrintani xilli wasiirka aan ilaahay ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo isaguna ka nagaaday safar oo Imaaraadka ku iman lahaa سفر كاس waxaa lagu sheegay xaaskiisa ayaa xanuunsan laakiin wararka ugu muhiimsan ee lagu kalsoonaan karo sida ay qorayaan warbaahin kala duwan oo wadamada carabta ama bariga dhexe ka soo baxa waxaa qoraya Jerusalem Post waxaa sheegay sidoo kale too in website-ka isagana sida weyn uga faalooda bariga dhexe Sharqul Awsat Daily Sabah iyo wargeysa kale taba waxay sheegayaan in sababta uu Netanyahu uga baaqday aysan ahayn in islaantii subhanahu dawladda Jordan iyo boqor Cabdullaah labaad ay diideen oo aysan ogolaanin in diyaarad Israa'iileed ay soo dulmarto hawadooda kadibna Imaaraadku soo gudubto waxaaba soo dhar markaan feerino waxaad moodaa waa cusub oo bariga dhexe inuu barji doono waxa waaga cusub waxaabaha iyada lafteeda meesha ka muuqda xukuumadda cusub ee Liibiya ee hadda la sameeyo ogtiin in xukuumadii hore la bedelay ra'iisul wasaaraha cusubna uu ku dhawaaqay in dadka shisheeyaha iyo calooshooda shaqeysayaasha waddankiisa ku sugan ay ka baxaan waxaad moodaa marka halkan hadduu heshiiskooda uu miro dhalo labadan waddan oo hadda aad moodayno meel fiican ku socdo sida wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga ku sheegayba loona arko in dhiig cusub oo bariga dhexe iyo waxyaabihii iska soo horjeeday iyo wadamada khaliijka iyo wadamadano Turki meesho maro Masar way ka soo horjeedsanaysay meeshii Masar marto Turki uu ka soo horjeedsanay muddaba saa soo hayay in loo helo isbeddelo kala duwan oo dani ugu jirto wadamada Islaamka oo dhamaan iswada kaashanaya guul iyo gobnimo ayaan u rajaynaynaa inta samaha wadamada Islaamka jacal tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.